نفوت على الدنيا ذا يا روح وحن الله نظل لا وداكم نمعلك الله واريه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال كل أنتي وعنا ونعكسنا كسر دواد برامج كبلي جانسن واتكدا وتان أنسل تي في برامج كان على أبو حن كسر عسوما هدد كهل أبور كله قلبته وحيلة فل إذا هدد قم محمد وكم إذا هدد كتال أنتي كله ديقم كسر دوين يا أنسل تي في وندو ولا شيء مرة بعد وكسر دوين يا ديقه دبعا حكم تهدد كتال أنتي كله een adigu codkaagana kor ugu qaadaysid mar labaad waxaan ku leeyahay ku soo dhawow Ansal TV waan dhawahay adamaasa een waagaag ee deeqo een goormeed ogaatay inaad talent leedahay walaa ani barto wala iska jeclaan noloshayda inaan iska heeso masaynaan de fanaaniintii hore to isoo dana codkii ku tijaabiyo ilaa hadana waan jeclahay een waagaag een adigoo yar meed ogaatay mise waqti xaadirkana hadda joognoon baad ogaatay inaad talent leedahay oo fanaaniintii hore aad codkooda aad ku heesi heesowdaad ku heesi kartid inaan ku heesi karo dhowaan ogaaday laakiin noloshayda dhowaan jecla fanka ee waagaag dhammaan bahda ku xidhan Ansal TV halkan waxaa ka bogan doontiin deeqo iyo weliba markaasi talentigeeda ama hibadeeda dabcan heeso badan oo fanaaniin hore qaadeen ayay halkan ooga qaadi doontaa codkeeda mar labaad waa kusoo dhaweynayaa heesta ugu horeysa aad noo qaadaysid heesta weyn heesta ugu horeysa noo qaaday waxaa waa heesta Xaliima Qaliif asalka wajacaylka waagaag adoo codkana kor u qaadaysid heesida asalka wajacaylku intuu ugu kaaygu yahay intuu ugu bukaaygu yahay ee nuurka iga degin oo ogada ku sii fidin araamedu araamedu isoo ridan madiman agtaydo anna aan ku eegte intana musnaaye ama kaagsanaabu ama kaagsanaabu waqtiguna ordaayo waayuhu i ofsheen araamedu isoo ridan madiman agtaydo anna aan ku eegte xaliimo magool heesaydi ayay kamid tahay heestaasi heesaha hore ma heeso aad doonaysid inaad caadi usoo qaadid iyagoo muusigoodii wata mise cod unbaad ku qaadaa badanaa heesaha in cod baan ku qaadaa laakiin waan jeclaa inaan muusig soo qaado insha allah laakiin rajeyna inaan kusoo qaadi doono muusigo deeq waxaan ku weydiinayaa badanaa markay arkaan dabcan codkaaga macaan dadka maxay ku dhahaan wallaahi dadku way idiiri geliyaan waxay dhahaan cod baa leedahay dee anigu ma garanayo laakiin siday dadku way dhahay waagaag deeq waxaad dhahday dabcan badanaa dadka markay arkaan codkeyga way igu dhiiri geliyaan anagana waa kugu dhiiri gelinayna qof walban hamigiisa iyo meesha uu jecelyaha inuu gaaro waxaan soo qabanayaa hees qaado hiba nuura heesaha hiba nuura heesaad ku jeceshaad aadna soo qabateen heesaa hiba nuura heestaa ugu jeclaa aan soo qabnaya waa heesta reerka lagu nasteen lagu magaala neexaw barwaaqiyo naqiyaado nimciya rays innaga oo ku wada nool nimciya rays innaga oo ku wada nool unoqona khayrku kuwa ugu nasiib wacan reerkii lagu naste lagu magaade wada jire nabad kala allahayo innaga yeel nasli qabowiyo cernaawiilan nimciya rays innaga oo ku wada nool nimciya rays innaga oo ku wada nool
badan nasiib wacanu waxaagaagii deeqay halkaas uga nimaadno heestaas hiba nuur ah ee ku luuqaysay oo maanta adiguna codkaaga aad ku luuqaynaysay waxaan ku weydiinayaa deeqoy weli hees ma soo saartay oo ma qaaday waxaa way jiraan hees aan qaaday laakiin waxa weli soo saar maaha waxaa maleynaya rajaynayaas waqtiyashana soo aadinaa soo saari doono insha allah weli maslax intaad tagtay adoo ama arooso kale ama xalfadoo kale ma ka heystay maya weli way ku dhiman tahay wahagaag qofkii ugu horreeyay kugu dhahay deeqo codkaad leedahay waad heesi kartaa qofkii buu ahaa lahay asxaabteeda dhan way idhahaan marka qof yar laba mala kala dhihi karo asxaabteeda dhan way yidhiiri keliya wahagaag waxaan rabaa annagoo aan markaas asxaabta hadalka kusii badinaynin deeqoy hees ma jirta marka waqtiyada aad xaafada joogtay iyo guriga oo kale aad qaadidoo jeceshay mar walbayna qaadi waxaa way jirtaa waa heesay qaado fanaanada xabiibo cabdi afweyne hedbiin fanaanad dhaho oo ay soo cusboonaysiisay fartan birmi heestaas aan u jeclahay hayi bal heestaas aad jeceshay inaad xaafada ku joogtay bal noo qaad سيدانا هاي مران اما روح لما راي ماليني يو هابين مصانا بايو موداني دلا اغاي غمانا حين مرهاديان هلي واي منفتاي دبان ميتي قليه ما ادون كبان كمقنادا بعناي ملي اكجوكوي muxubiyaanu jacaylku imalmalay markii aan kora tagay murtidaan ku iri wax la yaab lehiyo mayaan kala kulmin wax la yaab lehiyo mayaan kala kulmin mar hadiyaan heli waaye manaftayda baan midi keliya ma adduunka baan ka maqnaada taasi dabcan waxay ku tahay hees maxaad ku jeclaatay heestaas mar walba aado xaafada joogta inaad qaadido hawl maalmeedka ay ugu jirtay waan jeclahay sta waan ka helay okay waxaan ku weydiinayaa deeqoy waxaa jirta mararka qaar heesihii maadaama ay heesihii hore yihiin heesaha aad maanta nala wadaagaysid hase ahaatee ma jiraan hees adig ku qusayso heesihii hore markaad qaadaysid adig ka hadlayso alle heestaana iga hadlaysaa wallaahi ahaa heestii saare axmed naf ku jecela dunida heestaas waa hees aan dhihi karo waa heestaan iga iqaasa marka waagaag bal heesta iyada noo sii daa naf ku jecel adduunyada yaa uwaca waxan hololo nabad lala wadaago nimco lagu la waareye mal nugliye kalgaxalba naariha ka taranolol duunudayga ka galo nabarweye halise eeta nabdida galay noqoshada ayga moodi nacasnimo ana hatiyan ku nawilay nafbala dhowra nasiib ku haygu kasimo necawda ayso wankonalowda ku haya igu heshay nugaaloon kaligay ku nooleye adna kayma rabliyo dumaruura joogta naxdinlii kuruta nafsi dhowri maysidee staas dabcan adiga khaaska kuwa ah ee weliba sahre axmed ay ku luuqaysay oo waqtiyada aad xaafadaada aad joogtidna iyo hol maalmeedkaaga xiisidna qaadid halkaas maay mantaa su-aal baan ku weydiinayaa dharka kalar ka jeceshay inaad xiratid wallaahi dharka dee kolay mar kasta wixii markaas la xiisaynayo baa kalar laga xiisay soma sax maxaa adigu dooq ahaan madow ma jeceshaa bulu kalarka ugu badanaa wallahi anigu adduunka waxaa u jeclay dhar binki iyo balaag adduunka jeclaa jeceshahay wahagaag khadrad daahir
مؤكتهين بذنبان كامسنايون أفكا كالا بقاي مؤكتهين دهايو وركوبة راتا إنيكو الميان كالقعي اللويان يجب كل ميداني سيدان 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 أبهاتي لئي وتهاي غرغنيني أمالك إيجاتا إيجاتا أمالك إيجاتا.